السلام عليكم أقارتي مال واجبتين ومركل مقال عسبا ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta wax walba oo ka cusub suuqa kala iibsiga suuqan gabagabada haatan United-ka ayaa amaah ku fasaxday Balestri wuxuuna ku biiri Granada Bayer ayaa saxiix sameysay sidoo kaleeto Fitino laacibka yiraahdo Genoa ayuu qabtay Juventus laacibkeedu cusub Alcaraz ay soo bandhigeen Tottenham waxaa laga dulqaadayaa laacibka Lumaco Salongo Atletico gacanta waxay ku dhigeen Gabriel Paulista dagaalka u dhaxeeya Chelsea iyo Arsenal United ay ku aadeen Gabriel Sisco laacibka yiraahdo Mourinho miyuu ku noqonayaa Manchester United oo macalinka cusub ayuu noqon doonaa mustaqbalka warar la xiriir ayaan kula wadaagayaa hadii aad ka hesho muuqaalkan oo la garay kanalkana subscribe noo saar hadii aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta suuqa kala iibsiga wuxuu galay waqtigii ugu dambeeyay haatan saacadu waa 9kii habeenimo wixii inta ka dambeeya suuqu ilaa laga gaaray 8 habeenimo ayuu 8 habeenimo saqda dhexe iyo furnaanaya marka wixii ka dambeeyay uu soo gabagaboobaya marka kooxda kubadda cagta Juventus waxay la wareegeen laacibka lagu magacaabo Alcaraz oo xulka Argentina u dhashay laacibka waxay ka soo qaateen kooxda kubadda cagta ee Southampton laacibkan ayaana la soo bandhigay waxaana loo dhiibay lambarka 26aad ee kooxda kubadda cagta Juventus marka Juventus saxiixaas ay sameeyeen suuqana wali way ku jiraan oo ilaa waqtiga ugu dambeeya saxiix inay sameeyaan ayaa la filayaa kooxda kubadda cagta Juventus marka Alcaraz waa ciyaaryahan ka tirsan Juventus dhinaca kale Bayern Munich ayaa si rasmi ah oo la wareegtay laacibka lagu magacaabo Brian Zaragoza wuxuu ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Granada laakiin haatan wuxuu ku sugan yahay dalka Germany isagoo la soo bandhigay Bayern Munich si rasmi ah ay la wareegeen laacibka lagu magacaabo Brian Zaragoza ninkan suuqa la soo dhaafay xataa Bayern way raadinayaan laakiin ugu dambeyn laacibka xulka Isbaanishka iyo kooxda Granada uu ka dhaqaaqay horyaalka Spain wuxuuna qabtay dhinaca iyo dalka Jarmalka kooxda ka dhisan ee Bayern Munich marka ninkan dhawaan ayaa la soo bandhigayaa haatan bandhigiisa ayaa socda muuqaalkan hadda aan ku duubayo hatta waqtiga la joogo fiidiyoyo ka imaanaya dhanka Jarmalka waxay cadeynayaan ninkan in Bayern Munich oo ku biiray heshiisna uu saxiixayo markaana la sugayo lambarka uu xiro lahay iyo ninkan si rasmi ah loo soo bandhigo marka Bayern ninka ay gacanta ku dhigay sidoo kale Bayern Munich waxay soo bandhigeen lambarka 9aadna si nin la yiraahdo Kusi Arensi laacibkan ayaa ka keenay dalka Sweden koox la yiraahdo AAK marka Man United ayaan ku garaaceen laacibkan Manchester United ayaa raadinaysay laakiinse Bayern Munich ayaa ka doortay inuu ka biiro marka Bayern Munich laba saxiix ayay gacanta ku dhigeen waqtigii ugu dambeeyay ee suuqa England-ga dhinaca kale dhanka iyo Premier League kooxda kubadda cagta Bournemouth wiilkeeda Salongo waxa isku haysta koox badan oo Tottenham iyo Arsenal ugu horeeyaan macalinka kooxda kubadda cagta Bournemouth ayaa xaqiijiyay in laacibkan uu sabixin laakiinse laacibkan Tottenham ayaa si walba ku soo qaadanaysa wararka soo sheegay Daily Mail iyo dasan ay daawacayaan sidoo kale Arsenal ninka waa lagu garaaci karaa 50 milyan lacag ku dhow ayaa diyaar la tahay kooxda kubadda cagta Tottenham inay lambarka 9aad ee Bournemouth ku soo qaataan marka Arsenal ninkan raadinaysay Dominic Salongo iyagu markaan Tottenham ayaa dagaal la galiyaan marka kooxda kubadda cagta Bournemouth iyadoo xoolo isdhajinayaan laakiinse Tottenham ayaa diyaar la ninkan inay ka dulqaado kooxda kubadda cagta Arsenal kuna guuleysto saxiixiisa dhinaca kale laacibka lagu magacaabo Ryan laacibkii Borussia Dortmund amaah ayuu ku soo aaday dhanka Ingiriiska kooxda ka dhisan ee Nottingham Forest marka suuqu sida ay wax ku socdaan Nottinghamna laacibkan ayay gacanta ku dhigeen marka Nottingham Forest waxay markaan heleen Rain oo ka yimid kooxda Borussia Dortmund dhinaca kaleeto horyaalka Spain kooxda ka dhisan Atletico de Madrid waxay qaateen ninka la yiraahdo Gabriel Paulista oo u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Valencia garoonka Mestalla ninka ka ciyaarayay markaan wuxuu ku soo biiray kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid Atletico saxiix dhowr ay sameeyeen oo Mose Kean oo amaah kaga soo qaaday Juventus Arthur Verem oo Antwerp ka keeneen haatana Gabriel Paulista ay qaadeen sidoo kale ciyaaryahan kale xataa waxa jira Real Sociedad ay ka soo qaateen marka laacibkana Atletico de Madrid ayuu ku biiray dhinaca kale wararka la xiriira kooxahan saddexda Man United Arsenal iyo Chelsea waxa waaye ninka lagu magacaabo Dominic Sisco oo ka tirsan kooxda kubadda cagta RB Leipzig ay isku hayaan dagaal adagna ay ogolayaan laacibkan ayaa lagu qiimeeyaa 43 milyan lacaga marka saddexdan kooxood lambar 9aad ay wada raadinayaan suuqan haatan daqiiqadaha ka dhimayeen saacadaha ka dhimayeen ayaa la filayaa laacibkan in uu meel dhaco heshiiskiisu ama United noqdo ama Chelsea ama Arsenal ama uu iska sii joogo garoonka ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig marka wiilkan
la yiraahdo Dominic Sesco marka saddexdan kooxood ayaa bacsanaya waxayna rabaan inay Jarmalka ka soo qaadaan mid walba mid kale ay rabtaa inay ka dulqaado marka kooxda kubadda cagta ee RB Leipzigna laacibkan waxay rabaan inay xakameeyaan oo ay sii haystaan maadaama ay tartan adag ay ku jiraan dhinaca kale Manchester United wiilkooda Balestri wuu ka dhaqaaqay amaah ayuuna ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Granada suuqan amaahyadu saa'id ay u badan yihiin ciyaartoyda badankoodba amaah ay ku baxayaan marka Granada waxa ka dhaqaaqay Ryan Saragossa haatan waxay keeneen laacibka lagu magacaabo Balestri oo ugu yimid kooxda Manchester United inta ka dhiman xilli ciyaareedkana u sii matali doono kooxda Granada marka ninkan amaah ay ku soo qaateen dhinaca iyo dalka Talyaaniga marka eegtana kooxda kubadda cagta Genoa ayaa la soo wareegtay Fitina waa laacib weerarka ka ciyaara kooxda Marseille ayuu u ciyaaray ninkan hore horyaalka Spain ayuu ka soo ciyaaray Atletico de Madrid iyo kooxo kale ayuu u soo ciyaaray haatan laakiin Jarmalka kooxda ka dhisan ee Genoa ayuu u ciyaaraya marka lambarka 9 ayaana loo dhiibay Fitina wiilka la yiraahdo dhinaca iyo Crystal Palace horyaalka Ingiriiska hadii aan eegnana kooxda Palace waa ogeen muuqaalkii kan ka horeeyay inaan ku sheegnay in Chelsea laga dulqaaday Adam Warhout haatan wuxuu ka tirsan yahay Crystal Palace oo isku soo dhamaatay Blackburn iyo kooxda kubadda cagta Palace-na laacibka way soo gabagabeeyeen si rasmiyana wuxuu ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace Adam Warhout marka wararkii ugu dambeeyay suuqa kuwa ayaa warbixino badan ayaa jiro oo haatan soo baxaya next muuqaalka ilaa suuqa ka xirmay waa isla joogi doona dhinaca Jose Mourinho hadaan eegno ninka shaqada laga ceeriyay AS Roma ninka haatan waxba camal aan helin isbuucida ugu dambeeyayna faaruq iska ahay markaan waxa la xiriirina Man United ayuu shaqadeeda qabtay May 2016 wuxuuna ka tagay December 2018 isagoo la qaaday koobab dhowr ah oo Europe League ka mid yahay FA Cup iyo koobab kale marka Mourinho waa macallinkii kaliya ee guuleystay ee la oran karaa 58% kadib Sir Alex Ferguson haatanna waxa la leeyahay wuxuu bedeli karaa ninka la yiraahdo Erik ten Hag marka waan arki doonaa halka ku dambeeya arrimaha Mourinho hadii aan muuqaalka yeeshan wala gaari karna subscribe noo saar kulbaa